barnaamijka todobaadka jihaynta ardayda cusub ee jaamacadda Horseed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegay wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise. Barnaamijka todobaadka jihaynta ardayda cusub ee jaamacadda caalamiga ah Horseed ayaa maanta lagu qabtay kambaska jaamacadda ay ku leedahay xarunta 21 Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda sare ee jaamacadda Horseed, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay macalimiinta jaamacadda Horseed iyo marti sharaf kale. waxaan si gaar ah u salaamayaa ardada Soomaaliyeed ee soo dhamaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee soo dooratay jaamacadda Horseed. waxaan leeyahay idinkama khaldamin doorashadiina, saan isleeyahay hadday jaamacaddu saan ku ogaatahay, inaysan ku ogaatahayna meesha ay weliba ka sii fiicnaatayna meesha aan joogno ayaa caddaynayso. marka waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin inaad jaamacadda soo doorateen ood xulateen. waxaan rajaynayaa cilmiga usoo doonatay inaad ka heli doontaan. qof walba jaamacadda uu dhamaysto waxaa la rabaa marka nin walba maadadii uu bartay waxaa la rabaa inuu isoo barto si sax ah inuu u barto. waad ogtihiin waxbarashada markii lagu diro dadna way dadaalayaan, ardada qaarna way dadaalayaan, qaarna si rabeen u dadaalayaan. waa inaad noqotaa marka mar waliba inaad noqotaa ardayga ugu horeeyo fasalka adiga aad ku jirto, maalin mar walba aad ku fikirto kaalinta koowaad inaad adiga mar walba qaadato inaad ku fikirto. haddaad kaalinta koowaad ku guuleysan weyso labaad ama saddexaad ku guuleysanaysa. ardayda waxaan ogeysiinaynaa arday kasta inuu imaado waajib ay ku tahay. koley maalmaha ka dambeeyo kuliyad kasta oo ardayda meesha fiiriso is diiwaangelisa hatan bansiyaan jiri doono, hatan bansiyaas beri ka bilaabato ardayga waa laga sixi doonaa. marka ardayda dadaal badanaa muujiyaan waxyaalaha afarta beri jaaniska nala siiyo waxaa ka mid ah inaad barataan kuliyadaha kala duwan, dhiimanka maamulka jaamacadda, xafiisyada. marka ninka arday kasta waxaan ka codsan lahayn inuu ka faa'iidaysto brogaramadaas waxbarashada qaabta onlinekan. koley maalin dhammaan faahfaahin doonaa brogaram oo ka lamid aan qaban doonaa insha allah. dadka xafladda kasoo qayb galay, soo dhaweynta maanta kasoo qayb galay, ballanqaad gooni ay leeyihiin, ballanqaad gooni ay leeyihiin qarashaadka lagu barto luqadda ingiliishka. waxaan u ballanqaadaynaa in qiimo ugu yar aan ugu dhigi doono dadka maanta soo qayb galay insha allahu tacaala. kulajka wuxuu ku yaalaa qaybta tele. subax ayaad heli kartaa, duhurada ayaad heli kartaa, galbihii ayaad heli kartaa, habeenkii online ayaad heli kartaa, khamiisii jimca ayaad heli kartaa. ilaa shan level aan dhignaa annaga, shan level. shantaas level haddaad ka gudubto waxaad tahay qof oo international ah ayaa doonaysa haddii la yidhaahdo qof fahmi karo dadka. sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta ajaanibta ah ee wax ka dhiga jaamacadda caalamiga ah ee Horseed. I'm one of the English teachers and language center Horseed International University. I'm here to discuss for you few point in a few minutes that is concerning the importance of learning English language. To all our new students, before I begin, let me welcome you officially that kushodawada jamaada Horseed. Ambaliyo, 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 and thank you for joining our glorious university. Inshallah, you will get what you want, but you will get it when you get all those requirements I'm going to discuss for you. Now, I want to discuss at least four fundamental points where you should come to our language center and learn a specific and special language called English language. English language is very important, which in Somali language you say English language wa lukada wa muhim. So I'm going to discuss you the reason why English language is important. One, for you to study well at Horseed, to get a good degree or first class or second class, where you will go and succeed in whatever you will go after leaving Horseed. ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Dr. Cusmaan Nuune oo ku hadlayay afka maamulka jaamacadda Horseed, isagoona u ballan qaaday ardayda cusub waxbarasho tele iyo soo dhaweyn. waxaa jaamacadda caalamiga ee Horseed farxad, sharaf iyo reen u ah in ay bilowday orientation weekii una qabanayso ardayda kasoo qalin jabisay dugsiyada sare dalka. ardadaas oo tiradooda gaarayso 781 arday ayaa soo qortay jaamacadda. ilaa hadda ayaga ayaan maanta u bilownay barnaamijka orientation weega. orientation weegaas waxaa ugu talagalnay inay ardayda ku bartaan kuna qaataan guud ahaan xarumaha jaamacadda, qaybaha kala duwan ee jaamacadda laga barto, iyo xafiisyada iyo shaqadooda. jaamacadda caalamiga Horseed waxay leedahay kuliyaad badan oo kala duwan oo arday walba uu baran doono. kuliyaadkeeda waxaa ka mid ah Faculty of Medicine and Surgery, Faculty of Health Science, Faculty of
Computer Science and Information Technology, Faculty of Economic Science and Management, and Economic Management Science, Faculty of Social Science, Faculty of Agriculture, Faculty of Veterinary Medicine and Animal Husbandry, Faculty of Law, and Faculty of Sharia. Faculty of Sharia are available in the Faculty of jaamacadda caalamiga ee Horseed. Jaamacadda Horseed ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn dalka, isla markaana leh waxbarasho tayo leh. Ismaaciil Aden Briise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.